haweenka taageerayaasha u ah murashax dr fuad yuusuf cismaan oo u tartamayay doorashadii golaha wakiilada somaliland ee gobolka awdal asaanta loogu codeynaya ahayd kaluun kana sharaxnaa xisbi xaakimka talada dalka ayaa ee kulmiye oo haweenkan u boorima kula hadlay warbaahinta ayaa waxay halkaas ay ku soo bandhigeen cabasho ay qabaan taasoo ay ku tilmaameen in murashaxii ay wateen dr fuad yuusuf cismaan uu codadu lahaa uu ku qaldamay murashax kale waxayna ka codsadeen xukuumadda ku mishakaya cid walba oo arrintaasi ku shuqulle in arrintaasi dib loo eego waxa kale oo haweenkaasi ay sheegeen in arrintaasi dr fuad yuusuf cismaan inuu u gudbiyey maxkamadda isla markaasina ay wakhtigan ay u taagan yihiin in arrintaasi ay ka cabanayaan hoos loo eego gomashin baa dhacay nin walba wuu orday qofkiisa waa cararnay waanu ku liibaannay waanu helay haddaanu helayna sidii wax u dhaceen raggii lagu xereeyey xooluhu iyay maanta u caddahay waxa weeyaan waxaan jecel lahay oon halkan ka horta waxaan caddaynaynaa annagu inaanu waxyagii helay noona cad yahay waxaan doonaynaa dowladda iyo madaaxda iyo wixii xoolaha iyaga gacanta ku qabtay xaq iyaga inay noo soo celiyaan iyaan doonaynaa wax annagu ma doonayna daallinimo ah wax ma doonayna xaqdarro ah wax ma doonayna maxay ahayde aanu ku marmaynana maaha waxaan ka helay gargaara waxaan ka helay cali xayd intuba waa degaankaygii waxaan jecelahay in waxayga faraha layga soo saaro xaquna halkiisa insha allaha tagaan leehay meel dheer ka soo codeeyey maalintii oo dhan cadeed aan taagnaa waxa weeyaan codkaygu ilaa halkaa magaalada boorama ilaa magaalada lugaya la ydhaha ilaa magaalada saylac la ydhaha dhammaan codka waan ka soo baxnay ninka waxaan u lahayn cunay ma liimaanay akhriya adduunyada midna kuma liimaanay nin walba dhiilka caanuhu wax ku shubtu ku ooya annagu wixii aan weelka ku shubaneen ognahay ayaan u ooyaynaa hala noo soo celiya xaqayagii baan leenahay walaalahayow xaqayaga dowladdu ha noo soo celisaan leenahay oo maxkamadaha cadaaladda qaada ha noo eegaan waxaanu maanta ka ooynaan ka calacalaynaa cadkayagii oo dhammaystirmay annagoo waxaan ordaynay intaa dhowrkaa bilood aan u carereynay helay maxay ahayd maalkayagii iyo naftayaduba ku dhammaatay aan cedceediya bacadka u taagnayn aayar uun nin kale oo codkiisa u gaari waayey loogu bedelay oo xaqayagii la siiyey ya xaqayagii la siiyey qof aan maxay nin walba uu soo tabcay dee wuxuu soo tabcayna nin helay nin waayey bay ahayd annagu codkayagii maanu waayin waan helay laakiin waxa weeyii waa loo tashaday waxa weeyaan annagu xaq ayagaan doonaynaa ninkaa fa-aad xaqdiisii baan doonaynaa dadweynaha bahaar muuse beesha weyne bahaar muuse haddaan nahay xaq ayagii baan rabnaa annagu xaq ayaga hala noo soo celiyo dowlad iyo dadka uu ku maqan yahay intaba waan ka rabnaa xaq ayaga waxaanu doonaynaa codkayagii oonu hool hiil iyo hooba la garab taagnayn oonu bacad u marnay oonu kulayl u marnay oo qof walba uu soo codeeyey uu fuaad codkiisii helay ayaanu rabnaa dowladdaanu ka doonaynaa madaxdaanu ka doonaynaa koomishankuna nooma gelayo ee codkayagii ayaanu rabnaa uu koomishanku uu naga khaayimay